Assalamu alaikum, asxaabta ku soo dhawaada channelkayga Amina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waani salaami. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan ila shargareysto makeupkan ii marsan oo jabiiba ah. Waxaan rabaa inaan ila shargareysto step by step sidaan aniga u sameeyayo. Waa makeup dhameystiran, saanoba u yaalaa. Hadda aan tusayo sida loo sameeyayo ila sii socda. Suniya waa soo samaystay, asxaabta of the camera soo samaystay. Hadda maxaan tusayaa aasharooga aan tusayaa. Inta maxaan ku haystaa beauty of the color aan ku haystaa kambanigan. Aasharooga aan soo isticmaalaynaa maanta. Maxaan soo isticmaalayaa kalarkan aan soo isticmaalayaa. Saasoo soo dhahaa. Kabacdi waa iska soo jugsoo siiyee. Wax badanaa kasoo baxayaa. Waxaan jeclahay isheedi gees inaan jugjug kusoo sii koobi. Xijaabkan iska dheeray. Alaa geeskana imaada waa. Taasaa tatiib waa ugu soo wadaysaa. Tatiib le kusoo waday. Waqtigaa iska qaado. Suniya maxaan kusoo sameeyay afta kaameran kusoo sameeyay. Kaamiro dhamsan. Suniyahaygu waa bax sidaa u jadin inta dhan timaha ku yaala. Marka soo iska soo nadiifi maxaa lahaye brushka. Jug iska soo sii markii aashaaro kusoo qaadata. Jug iska soo sii. Haddii kab wuxuu ku naqalaa wax badan daankana kugu soo daadmaa. Saasaan usoo socdaa. Adi aashaarooga markii soo suubays slow motion aa soo sameysaa. Tatiibka iska qaado. Meel loo ordoy malaho. Saasoo kusoo waday. I hope inaa ka hasheen. Maxaa haysiin. Halftonka maxaa sameysan ilmaha iskuulka oona xirantahay weli anaga. Isbuuc soo socda loo furaa insha allah. Saasoo inoo tahay. Hadda maxaan soo qaadaa kafee aan soo qaadaa. Kafeega aan soo qaadayo. Kalarkaan aan soo qaadaya. Isla brushka aan isticmaalo ah. Kabacdi jug isku soo sii. Intaa imaada. Waxaa maqlaysin deriska. Bikos ilmahooda balaanka gudidiiloaan. Waxaa kuleelkan oo ibalaabmi maasha allah tabaaraka allah. Anaga jaab balaanka u baxnay ilmaha kusoo dhadheelsiiye. Soo kabacdi waqti aan haastaa maxaa dhehe video walaalaygu suubi mar hore. Video mu sameynin. Makeup adi jashin and comment ku soo qara and kikal maxaa lahay comment ku igu soo qara maxaa video ma shee inigi jashihin video ga inigi jashihin and hoos igu soo dhaafa waani soo sameeyaa insha Allah shee ka dirtiin wax kala dirtiin insha Allah hadda maxaa suba intaana aan rabo gubina ka dhigo Updating. Kabaada asxaabta baakay. Ok asxaabta hadda maxaan sameynaa kid gris aan sameynaa. Kid griska aan isticmaalin concealer aan isticmaalaynaa. Concealerka aan isticmaalayna waa Revolution Y saasoo u yaalaa. Waa C7 saasoo u yaalaa. Maxaan jeclahay markaso gacanta inaan soo marsado. Gacanta soo mariye saas. So maxaa soo subaynaa kad kris ani koobi inta oo maxaa la aad u badan tahay isha saasaa soo saa dirta saasaa soo dhahaysa calaamo ku yeeshala calaamada la inta kana la kor mal halka kala markii la subay kad kriska waa ka asxaabta kad kriska saasaa soo yeeshtay كبعد أصحابت محن صعو استمالا جوفي بالت ساسو ويالا جوفي بالت جوفي بالت كلار كان كصعو استمالا يو كلار كان عقارك كلار كان او عقارك صعو استمالينا كلار كان عقارك او بيرخو كجرا
hadda maxaan soo isticmaala asxaabta inta kal ii heri kalarkana soo isticmaala cagaarkan kal kan cagaar oo bug amal waaye kani kalar cagaar oo magaciis waaye soo soo dhahee okay kabacdi maxaan soo maraya inta soo qasaa baaladkii aan isticmaalaya oo jufay baalad saas u yaalo kalar oo kafey kafeygaas marka soo qaadana brush oo afkiisi saas u yaala isticmaali waa waxaan ka dhigo smoky waxaan kusoo dumaro korkiis ugu soo mariyo waa kii oo cagaarkii saas u yaasha maxaan sameeyaa asxaabta waxay igu soo daadaadmay dhan aan iska soo dartaraa kabacdi asxaabta inta maxaan ku astaa glitterion ku astaa glitteriisa kusoo daraa inta maxaan ku astaa mor clipkiisan ku astaa indhaha baalaha loogu talgalay carlia ugu soo dhigaa asxaabteeda inta maxaan ku astaa sob glorian ku astaa oo eyelinerkiisa oo qalinka ah saas u yaana eyelinerka okay asxaabta lashka hadda aan isticmaalaa waa t lashes saasoo u yaalaa waa slot aan isticmaalaya hadda maxaan isticmaalaya the beauty oo glue lashiskeedi aan isticmaalaya kabacdi asxaabta waa kana lashka ishaan soo saara maxaan jeclaa miraadta soo dhaho lashka waa soo gashday hadda maxaan gashalaa eyelinsa aan gashalaa eyelinska isticmaalaa waa eyla eyla beauty lashes and eyelinskeeda xirlaa maxaan jeclaa gacanta korkiisaas inaan usoo saaro kabacdi hal gacan ishaan ku jiidaa marmar ilin akimaa marmar ilin mukimaa laakiin gacanta nadiifa ahaado kabacdi asxaabta maxaan soona isticmaalaya refolution aan soo isticmaalaya foundation koodi saasoona u yeelaa waa f eleven waaye kabacdi inta maxaan ku haastaa spoonyo ku haastaa spoonyad masoo qoonin sugo qalalkiisaan isticmaali waa waxaan jeclaa inaa faruurta soo mariyo asxaabta waa kana foundationka soo noqday hadda maxaan soo isticmaalaya pretty little palette the dark one waxaan soo isticmaalaya kalarkaas waxaan ku astaa brushkaas ku astaa sankeygii ma dheero saas sankaasoo dheereys lena kabacdi kalarkana ugu dhaargaraysan kan brushkana haastaa kabacdi maxaan isticmaalaa concealer concealerkaan isticmaala waa revolution waa c seven saasoo u yaalaa indhaha hoostiisaan soo maraynaa indhaha sidoo usoo hurdada ka kaco wax badan ma isticmaalaa wax yar inta wax yariis inta inta iyo sanka dhexdiisi kabacdi maxaan soo sameeyaa inta spongekan ku astaa waa koogi indhaan kusoo bilaabaa ujeedinmaho bacdi ishukan meelaha dhan kansiilarka soo marisa koogi soo suubiya kabacdi lewaay alaa intaasoo soo wareegitan amala kadhigo waa okay kabacdi maxaa sameeya asxaabta sanka geesaa isticmaal waa sanka deerta sankaaga inaa ka dhigta san oo dhoob ah waay maxaa waaye spongeka markaa isticmaalaysi markaso maxaa la wejigeyga dhanaan tusa hadda because inaa kor u qaado waa xijaabka dhan critical masamey kale sajuudka wuxuu loogu soo maraya maxay tahay asxaabta
هدي الطاس جود كاي يريس إنه نخ أنا كي جاب يريس واحد دي دولار كا نصر الحين خلا أس حتى كبعد ما نستمع على الريفولوشن ميك اب ريفولوشن استمع على أوبن أنا باردر أنا استمع على سون ويلا نحن كسر استمع على سبنش كي نقول سو استمع على نحن سومريا ميلا هذن أو كونسيلر كسومريا كبعد أصابت إنت إنه مرسن تمها استعماله إن كل استعماله إن كل كان استعماله و YSL تسوي يلا إن ده راح يصير صمر صلاة كبعد أصحت محاسو استعماله إن جيفي بعد أنا صار استعماله يلو بيج هاي صار إن صمر صلاة كلار كاس يلو أنا صار استعماله براشيت كاستا تسوي ها Hey, I said in that case, it's yellow in a summary. Kepad him has almost like in that host, you see. You pay ballad on Sona Kalaya. Mahara Hana in a normal set in Ugo data than Dina. Mahan so Kadalaya, color can or agarke. محل هاي جفي بالت نحن سوف استمعنا كلار كان كفيغة سوف سوق هذا هنا هو سوق صدرا YSL او مسكيري هيسي محن سومريا اندا هوستيسي محن سومريا اندا هوستيسي مركزو ساسك سوريسك سو نظيفي عندها هوسي سمري عندها سو نوكو تاقو كبعدي أصحاب الدبور براهسك خادايا سو أصحاب الدبور براهسك سو ترتري هاد محاق سو استمالة جفاي بالد نقصو نخلا بالد كسن قصو نخلايا isla palette yon kusoo noqday maxaa rabaa inaan soo isticmaalo color kan oo gaduudka ah palette ahaan nimo inaan soo isticmaalo i color kaas orange ga aan isku soo daraa soo nadiifiyo kuwi ka baadi ashaabta ka baadi maxaa soo isticmaalayaa Anastasia soo uye Anastasia soo isticmaala محام صار استعمالا لما دان كلا راسك صدرا summer هي moonstone summer and moonstone انت محام قاستا ان iconic london brush بيسي لما دان كلا راني شايا غاية واسك صدرا اني كسانك اي شايا كبادي كبعدي بشمها كبعدي سونيها انت كبعد انت براشن قاسا لما دي كلارا سو قادايا اسكو سو ترا انا سو ها ايوه So as have to enter Mhankwasa and Lamare Satokwasa Naima Brank or Color Go Purple Care Agara Imusanine Eo Mahasa a glittery or gudude So the mother lasks so drena or no sub higher and Arcana who are makeup and reflection white هذا محا استمالا يا نعيم برينك ريساتة دينا استمالا يا مقع وايق دومي مقع وايق ترترمي محا نصو مريا لحظة أصحاب تأنت محا نقواستا إن ايكونيك لندن أو سيتين سبري قودا نقواستا ساسو ويالا ما سولوحا محا نسميا إنتها سكسو قبصلا
أسحبت بقى كان ميك اب كسان وكصبح تشبيب وكصبح عادي يعني صام عشرة ساسو كصبح أسحبت ما كاشين تاني رتاي بتو أنا جا عادي أدا نوها لا هب إني جا إنها كاشين هاي لايك ميك اب صام رميسرن وخرح بدن وعيه سو هذا كاشين في اليوم أنا أسحبك تم صوبي اصحابي الله شارك راستا محل هاي ان كومنت بحي فيديو ميك اب وتاكاشن محل هاي بالك تابت بالك معني محل فيديو قصة اني سو جليو سيدو انيغو نيكو سو جارو هذا محاربة ان اني دو always stay شبيبا هذا محاربة ان اني دو مع السلامة guys bye